tu vai rir é de hara amate avataran have puti tu vai rir é de hara amate avataran have subax wanaagsan dhageystayaal meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkeena aroriyad ee subax wanaagsan iyo saako salaasa xubna kala duwan dhageystayaal ayaad ku dhageysan doontaan haddii ee booqolaadana xubnahaasi waxaa ka mid noqon doona sidee baad hamigaaga ugu bedeli kartaa mid ku gaarsiiya guulaha aad higsanayso sidoo kale dhageystayaal waxaaynu ku soo qaadan doonaa sideebuu qofku ku noqon karaa qof caqli wanaagsan mar walbana sida ugu habboon ugu fikira sidoo kale dhageystayaal waxaynu ku soo qaadan doonaa hadaf iyo qorshe cayiman waa waxa meel fiican ku gaadhsiin kara halka aad higsanayso xubnahaasi kala duwan dhageystayaal iyo heesta uu hal ku dhegeedu yahay duyaal iyo codadka wanaagsan ee talantaaliga ah ee Saalax Qaasim Naaji iyo Khadra Daahir Cige Ramishkuna wa Ramishkeni aruriyad subah wanaagsan hadiis dhageystayaal aynu soo qaadano xubinta ugu horeysa ee barnaamijkeena subax wanaagsan sidee baad hamigaaga ugu bedeli kartaa mid ku gaarsiiya guulaha aad higsanayso hamiga oo ah in meel fog la higsado lana hindiso sidii loo gaari lahaa waa dariiqa loo maro horumarka iyo guusha dadka horumarka sameeya ama base nolosha ka gaaray meel loo hanqaltaago waxay ahaayeen dad hanweyni badan ay ku jirto meelaha ay ka fikiraan ay tahay meela sarsare oo ay dadku inta badan ay ku dhaafeen dadka qaar ayaa u hankoodu yahay inay noolaadaan oo qura taasina waxay qofka bini'aadamka ku keenta hoos u dhac horumarineed iyo inaad tiigsato meela sare oo hamigaagu noqdo waxaanay ka saacideysa gaadhida waqti kamida waqtiyadaada hadaba hami sare waxa lagu tibaaxa inay tahay mishiinka kiciya awoodda iyo tamarta ku qarsoon ruux walba waxaana la isku raacsan yahay in qof kastaaba uu leeyahay hami nooca uu doonaba ha ahaadee taasina waxa la odhan karaa waa hanka ruux leeyahay sidaasi awgeedna waa sababta aad u arkayso dad iskulada amabase isku aynaya oo haddana ku kala aragti duwan nolosha midba ah ma gudbe weligii hal meelun aan dhaafin noloshiisana istaajiya horumarka naftiisa iyo ta dadka kaleba aan u wanaagsanayn haddaba dhegeystayaal adiga oo hami sare leh inaad haddana hiigsan weydo halka aad rabto ayaa waxa jira qodobo ka horstaagi kara rumaynta iyo riyooyinkaaga nolosha adduunyadu waa imtixaan guuldarraduna waa sunaha nolosha ma jiro wax kaa damaanad qaadi kara inaad mar kasta guulaysatid guuldarraduna ma aha wax kaa horistaagi kara himilooyinkaaga iyo hiigsiga aad nolosha ka leedahay ogolow inaad wax ka barato guuldarradaada iyo daciifnimada kaa haysata hamigaaga inaad gaadho iyo halka aad
aad ku hamiyeyso ee aad ku riyooto markasta oo aad kufto hadii aad kacdo waa hubaal inaad higsanayso hamigaaga aad meel wanaagsan ku gaari karto run ahaantii hamiga kaca kufka ah ee noloshaada aad u maraysa waxa uu ku sameynayaa dhadhan aad u macaan marka aad gaadho ujeedooyinkaaga cayiman ee hamiga nolosha ee aad gashay qorsheysana hamiyo wanaagsan oo aad doonayso inaad ku gaadho meelo sare haddana marka ay hamiyadaasi qaar aad higsan weydo ayaa dadka qaarkood waxay garabsadaan niyad jab dabadeedna halkaasi ayay kaga hadhaan rumaynta higsiga iyo hamiyada aad markaasi doonayso inaad gaadho qofkana waxay ku keentaa inuu markaasi laban laabo dadaalo fara badan uu galo sidii markaasi uu uga bixi lahaa waxyaabaha ka hor istaagaya hamigiisa haddaba hamigu waa halka ugu horeysa ee uu qofku ka bilaabo noloshiisa mana jiro qof bini'aadam ah oo hami ku abuurnayn haddaba haddii uu qofku yahay qof dadaal dheeriya geliya qiimeynta hamiyadiisa waa qof higsaday meel sare haddii aynu eegnana aqoonyahanada adduunka ku kala dhaqan qof waliba hamigiisa uu ku riyoon jiray ee uu nolosha ka lahaa qaar badan oo ka mid ahay way gaadheen taasina waxay ku tusaysaa sida qof kasta oo inaga mid ahayba uu u leeyahay hami shaqo hami guur hami nololeed hami waxbarasho iyo weliba dhammaanba hamiyadaasi marka la isku geeyo waxa ay keenaan inaad hal ujeeddo isugu soo biyashubato taasi oo ah gaadhidda guusha adduunyada si aad u hesho haddaba waddada tubta toosan ee aad ku gaadhi karto guulaha adduunyo iyo si aad u hesho kalsooni farxad iyo deganaashiyo maskaxeedba waxaa loo baahan yahay sabir iyo dhabar adeeg qof kasta oo jecel inuu ka midha dhaliyo gaadhidda hamigiisa waxa ay culimada cilmiga bulshada iyo kuwa cilmi nafsiguba ay siiyaan inuu raaco tallaabooyinka ay raaceen dadkii ku guulaystay nolosha ee uga soo horreeyey sidoo kalena waxay kula taliyaan in waddada samirka la raaco si waxaad higsanayso ay u noqdaan qaar fudud oo aad gaadhi karto hagaag dhagaystayaal intaasi aynu kaga soo noqonno xubintaasi ka hadlaysay sidee baad hamigaaga ugu bedeli kartaa mid ku gaarsiiya guulaha aad higsanayso dhagaystayaal xubnaha kala duwan ee barnaamijka ayaa aynu hore ugu socon doonaa haatanna waxaad ku soo maqan sideebaa uu qofku ku noqon karaa mid caqli wanaagsan mar walbana sida ugu habboon ugu fikira dhagaystayaal caqli badnaantu waxa ay leedahay awood wax lagaga barto caqliga caqli badnaantu waxay qofka bartaa habka ugu wanaagsan ee aad u samayn karto go'aan wanaagsan caqli badnaantu waxay keentaa awoodda lagu xaliyo dhibaatooyinka haddaba waxaynu eegi doonaa waxyaabaha haddii uu qofku sameeyo si joogto ah kobcin kara amabase sare u qaadi kara heerkaaga garaadeed waxaana ka mid ah qodobadaasi inaad kordhiso aqoontaada diinta islaamku waxa ay muhiimad weyn siinaysaa aqoonta iyo kasbashadeeda horumarka waddanka iyo ilbaxnimada kala duwan ee aadmiga hadba awoodda ay dadku leeyihiin in ay wax akhriyaan ayaa lagu gaadhaa sidaasi daraaddeeda waxaa jira xidhiidh weyn oo ka dhexeeya akhriska iyo kasbashada aqoonta iyo kobcitaanka maskaxda maskaxda qofku waa sida murqaha oo kale waxaanay u baahan tahay tobabar joogto ah tobabarka ugu wanaagsan ee maskaxduna waxa uu noqon karaa wax akhriska oo qayb weyn ka qaata dhismaha caqliga wanaagsan iyo fikirka toosan ku dadaalidda isku xidhnaanta maskaxda bini'aadmigu mar walba maskaxdiisu waa uu isticmaalaa waxyaabaha caqliga bini'aadmiga qofka ka saacida inuu markaasi kobciyo sarana u qaado waa la qabsiga hadba duruufaha ku xeeran caqliga bini'aadmigu waxa uu qofka ka saacida la qabsiga go'aamada deg deg ah iyo caqabadaha nolosha ee ku xeeran la saaxiibidda dadka caqliga wanaagsan dadka ku xeel dheer cilmiga bulshada iyo cilmi nafsiguba waxa ay mar walba ay qofka kula taliyaan saaxiibo kala duwan oo wadar ahaan uu kala kulmo sheeko wadaag iyo iskaashi uu ka leeyahay mar walba waa inaad la saaxiibtaa dadka caqliga badan waxaa suurtagal ah inaad kuba dayato qaabka ay u fikiraan haddaba waxaa jira dhaqamo ay iska ilaaliyaan dadka caqliga badan si aanay noloshooda ugu khasaarin cuntadu waxa ay saamaysaa waxqabadka maskaxda cuntada uu qofku qaato ayaa si toosa saameyn ugu leh howlqabadka maskaxda sidaasi awgeedna waxaad awood u leedahay doorashada cuntada saxda ah ee korin karta maskaxdaada taasi oo si weyn u caawinaysa xusuusta maskaxda iyo howlqabadkeeda
cunto dheelitiran ayaa ah talagula taliyo dadka waxaa sa jira cuntooyin gaar ah oo waxtar u leh shaqada maskaxda hadaba cuntooyinka ugu wanaagsan koritaanka maskaxda ayaa waxaa kamid ah kalluunka shaki kuma jiro in kalluunku yahay midka ugu faa'iidada badan caafimaadka maskaxda iyo koritaankeedaba maxaa yeelay waxa ku badan acida omega iyo saliidda kalluunka oo ah cuntooyinka ugu muhiimsan ee kubciya isla markaana koriya dhinaca maskaxda khudaarta iyo midhaha ayaa iyaguna ka qayb qaata isla markaana waxtar weyn u leh dhinaca shaqada maskaxda iyo koritaankeedaba si hawo badan maskaxdaada jimicsiga ayaa ah kan ugu muhiimsan ee la isla garanayo inuu markaas furfurnaan ku keeno dhanka maskaxda waa hagaag dhigistayaal aynu intaasi ka soo noqono xubintaasi ka hadlaysay sidee buu qofku ku noqon karaa mid aqli wanaagsan mar walbana sida ugu haboon ugu fikira dhigistayaal xubnaha kala duwan ee barnaamijka ayaa aynu ka nasan doonaa waxaynu ku nasan doonaa suugaanta kala duwan ee barnaamijka subax wanaagsan oo idinku talagalay saaka oo salaasa dhigistayaal waxay idinku soo maqan heesta uu halku dhigeedu yahay duyaal iyo codadka wanaagsan ee talantaaliga ah ee Saalax Qaasim Naaji iyo Khadra Daahir Cige maxan kaadu sugayoon sugayoon inaan daayaha ku saaroon ku dheedo dheeda doonay maxan kaadu sugayoon sugayoon inanda yaha kusaron kudego yeda donai mahan ku dabar adaygon habeli makugu dadabayon mahan ku dabar adaygon habeli makugu dadabayon dunti yo laptan kadaharai ayga chokto chaay ka ladu man maaye watna an ku gudawe uti ku budi mai etana kuma digi karaye ayya khaliga mishta entana aashaqadi tristo danka an ku hai entana aashaqadi tristo danka an ku hai kadun tay kadun to intan dabba
aan u dabarayon dabarayon darta duniga u diidon diyalay diyalay uga mahan u dabarayon dabarayon darta duniga u diidon diyalay diyalay uga mahan dalan dol yahoon darariyo laba baqolon mahan dalan dol yahoon darariyo laba baqolon kan qalan kal gacayil aan la duubay ayga joogto jacaylka la dhuuman maaye wadnaha aan kugu dhaweyn intii kugu nimaaye dadkana kuma dhigi karaaye ayaa kaliga miftaax intaan caashaqaadiaysto dhanka aan kugu hay intaan caashaqaadiaysto dhanka aan kugu hay kale dhinaca xubnaha kala duwan ee barnaamijka ayaa aynu dhageystayaal dib ugu noqon doonaa. Hadaf iyo qorshe cayiman waa waxa meel fiican ku gaadhsiin kara, isla mar ahaantaasina aad ku yeegsan karto. Dhageystayaal, hadafku waa qiimaha qofka uu meel ku hamiyo amabase uu ku himilowdo qofku, waana rabitaanka iyo jamashada qofku uu janto inuu gaadho meel uu ku hamiyayey amabase uu markaasi uu jeclaa inuu mar uun gaadho amabase uu ku rajo weynaa. Hadafku waa shayga dhadhanka u yeela nolosha, waana dhiirigeliyaha nololeed ee qofka uu yeelan karo. Hadafku waa qurxiyaha iyo macneeyaha nolosha, waxaana lagama maarmaana inuu qofku hadaf iyo himilo yeesho inta uu nool yahay. Haddaba, nolosha qiimo iyo dhadhan ma laha haddii aanu qofku hadaf iyo himilo lahayn. Hadafku waa shayga macnaha u yeela nolosha qofka bini'aadamka ah. Hadaf la'aani waa habaxsanaan iyo hanti la'aan. Qofku haddii aanu himiloon amaba se aanu damac yeelan, waa qof u nool sida xayawaanka, waxaana xaqiiqa ah in ay dadku kala hadaf duwan yihiin. Waxaa jira inay dadku ku kala duwan yihiin dejinta iyo weliba xaqiijinta ahdaaftooda. Haddaba su'aashu waxay tahay, qof weliba ma gaadhaa hadafkiisa? Haa, ayaa aynu ku jawaabi karnaa, laakiin haddii uu ka soo baxo shuruudaha ku xidhan ayaa mid waliba waxay u baahan tahay ka go'aan gaadhidda in hadafku lagu hamiyey uu suurtageli karo. Iyan kale, qofku waa inuu xamaasad iyo rabitaan xaddhaafa u yeeshaa shayga uu rabo inuu helo. Rabitaanka iyo xamaasaduna waa xaajiha u yeela hadafka, waxaase wax lala yaabaa haddii aad dadka badankooda weydiiso hadafyada ay ka leeyihiin nolosha amaba sehriyada ay doonayaan inay kuu xaqiijinayaan. Jawaabo aad ka dhanaansanayso jileec iyo caajis. Haddaba, dhammaanba jawaabahaasi waa kuwa riyaa, waxaanay tusaale cad u yihiin suurtagal la'aanta
iyo xaqiiqoobid la'aanta hadafka qofka inuu guuleysto raba qaybte ama dhinacay ayuu doonaya inuu nolosha kaga guuleysto qof farxad damacsan inuu ku noolaado ma ku fikiray wixii sababi lahaa farxadiisa qofka sa doonaya inuu nolosha ku raaxaysta ma ku hamiya sidii uu markaasi u gaadhi lahaa nolol raaxal leh marka ugu horreysa ee uu qofku rabo inuu hadaf dejisto waa inuu qoraa qoraalka hadafkiisa waxaana uu xusuusin iyo dhiirigelinba u yahay naftaada ku xisaabtimida hadafku waa inuu noqdaa mid cayiman isla markaasina go'an hadafku waa inuu noqdaa mid macquula isla mar ahaantaasina la gaadhi karo oo aan ka baxsanayn sunnaha nolosha iyo suurtagal ahaanshiyaha dibiciga ah waa inuu cabiri karaa hadafyada iyo kolba halka laga qiyaas qaadanayo xaddiga rabitaanka ee qofku markaasi uu leeyahay dhammaanteen haddaba dhegaystayaal waxa aynu jecel lahay inaynu gaadhno horumar la taaban karo oo wax ku ool ah kaasi oo aynu dheebsanayno natiijadiisa sidoo kalena dadyowga inagu haraaraysanay manaafacaadsadaan ma jiro qof inaga mid a oo jecel guuldarrada amabase hoosaynta nolosha qof walibana waxa uu ku taama inta uu nool yahay inuu gaadho isku filaanshiyo nasiib darro in yar oo inaga mid a dadkeenna ayaa gaadha hankooga amabase ka dhabeeya ugu yaraan qayb ka mid a halka inta badan ee soo hadhay oo ah qaybta ugu badan ay ka niyad jabaan hanashada hankooda ogsoonow in qorshahaagu yahay sahamiyaha socdaalka aad ku galayso gaadhista himilooyinka aad nolosha ka leedahay qorshuhu waa barbilowga xariiqda aad ka dhaqaaqayso kaasi oo ah diiradda aad ku baadhayso halka aad rabto inaad gaadho iyo hankaagaba maadaama uu yahay qorshuhu qaabeeyaha nolosha qofka iyo hankiisaba isku day inaad fahanto amabase aad ku baraarugsanaato fursadaha aad haysato tusaale ahaan waxa aynu dayacnaa fursado badan oo isugu jira maal iyo dadba kuwaasi oo ay sabab u tahay inaynaan si fiican uga warqabin haysashadooda isku day inaad qorato xirfad aad u baahan tahay barashadooda si aad u xaqiijiso yoolkaaga nololeed adigoo eegaya sida ay hadafyadu u kala horreeyaan u samee wakhti qoontaysan amabase mucayina taasi waxay kuu fududaynaysaa in aanad wakhti badan ku lumin waayo marka aad garanayso in wakhtiga aad u samaysay howl aad qabanayso waxaa kuu fududaanaysa qabashadeeda sababta oo ah dhiirigelinta dabada kaa riixaysa ayaa aad ku noqonaysaa mid wakhtiga ka faa'iidaysta samee qorshe tallaabeed oo cad amabase qorshe qabasho sababtoo ah qorshaha waxaa laga sameeyaa maskaxda qabashadiisana waxaa ka qayb qaata jidhka iyo maskaxda oo wada socda inaad garanayso sida aad u qabanayso qorshahaagu waxay ku siinaysaa dhiiranaan iyo kalsooni dheeraada qorshuhuna waxa uu kuu saamaxayaa waxqabadka qorshe waa hagaag dhegaystayaal aynu intaasi kaga soo noqonno xubintaasi ka hadlaysay hadafka iyo qorshaha cayimani waa waxa meel fiican ku gaadhsiin kara ee aad ku iigsan karto dhegaystayaal xubintaasi ayaana ugu dambaysay guud ahaan barnaamijkeenna aroriyaad ee subax wanaagsan iyo saako salaasaa dhinaca tabintuna waa anigoo cabdirasaaq xasan afkaaba oo barnaamijkaasi dhiggiisa inta aynu dib ugu kulminno dhegaystayaal idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo صلوا عليه وسلموا تسليما صلوا عليه وسلموا تسليما صار وينو بسم الله با لغو صنفرا ناسو بنان سلقيو قرآن كو سلام يا صلو عليه وسلمو تسليما صلو عليه وسلموا تسليما
saqdi dhexe haben isniineed adaa cirka sahamiyo saaxiibka jibriil saafiyay buree kugu saladiyo adiga samada malaa'ig safnayd ku sugayso sallu calayhi wasallimu taslima sallu calayhi wasallimu taslima sidratul muntaha sarreyo ilaah kugu salaamayo ada segino sidiyad hayd sujud ula dhacu sultan kuna adu sidiyad jacleyd wax ku siiyeyo sallu calayhi wa sallimu taslima sallu alayhi wa sallimu taslima allahumma salli wa sallim wa barik alayhi mubarika assalamu alayka allahumma salli ala muhammad Zayna Muhammad Mubarika As-salamu alayka Allahumma salli Ala Muhammad Allahumma salli Zayna Muhammad Mubarika As-salamu alayka Sayyid ki huma sifayyo Sirat ki tunida nuro Salani annabat kudono Sisare anoka Allahumma salli ala Muhammad Allahumma salli Zayna Muhammad Mubarika As-salamu alayka ala Muhammad Mubarika As-salamu alayka Allahumma salli ala Muhammad Allahumma salli Zayna Muhammad Mubarika As-salamu alayka Allahumma salli ala Muhammad Allahumma salli Zayna Muhammad Mubarika As-salamu alayka Sayyid ki huma sifayyo Sirat ki tunida nuro Salani annabat kudono Sisare anoka Lay Allahumma salli Ala Muhammad Allahumma salli Zayna Muhammad Mubarika As-salamu alayka Allahumma salli